بسم الله الرحمن الرحيم. قيت waxaan sameynaynaa markaasi creatine aan sameynaynaa ama boostin aan sameynaynaa. Waxaan ka eegnaa marka server keeni xalina markaasi npm run dev xalina. Marka inta markaas sameeyo meeshaan saa aragtaan baxaan oo sameysan get method aan oo sameysan waxaan sameynaa markaas post method. Post saa tagana xalina markaasi handler kadib xalina markaasi post xalina kadib marka waxaan sheegaynaa async function aan sameynaynaa oo ah markaas request iyo response ah ayaa meesha ku cadeynaynaa. Okay, inta markaas sameyno hore maxaa u baahanahay marka waxaa u baahanahay horta inaan database markaasi aan qaado halina markaasi await kadibna db halina. Okay, inta markaas sameeyo kadibna waxaa u baahanahay maadaama posting uu yahay posting mar walba asmanesid waxbaa filaysa ah in markaas data uu qof client uu soo diro adiin aa aragtid kadibna database ka geysid halina markaasi halina markaasi titleka kuma halina markaasi contenti labadaas shay ayaa marka uu qofka soo diri doonaa anagoo markaasi kale markaas request dot body soo raaci doonaa. Inta markaas sameyna kadibna saa aragtaanba waxaa isoo baxay oo ii dhameystiran mooya laakiin qaab kale u qoraa halina markaasi equal halina markaasi await history dot create marka qaabkan u qori kartaa qaabkan marka u sameynaa kadibna waxaa sheega markaasi titlekii ayaa sheega waxaa kaloo sheega markaasi contentskii sheega labadaas shay ayaa meesha marka ku cadeynaa. Okay, intaa markaas sameeyo inta waxaa leeyahay markaasi if okay create ana markaasi inuu guuleystaa leeyahay if create history oo markaasi oo lagu guuleysto waxaa leeyahay markaasi intaasaa qoreynaa markaasi return response dot json. Okay, intaas ayaa sameynaynaa. Waxaan rabnaa haddii postkaas la sameeyo inaan dhahno markaasi message inuu soo baxo ah history waa la abuuray markaasi sax ayaa loo sameeyey kadib history aan sameynay inaa anaga noo soo celi ah haddii taas ay dhicweysay oo intaas oo macnaha dhicweysay else meeshaas imaana else mar hadday imaado waxaa noqonaysaa markaasi in asla messagekan aan celino halina response kadibna json kadibna waxaan sheegaynaa markaas messageka waa history weightkaas aan sheegaynaa. Okay, intaas ayaa markaa meesha ku sheegaynaa saa faciladiina hadda heysato oo ah waxay uweysaa markaas waxyaabaan bracketska kan intuu ka xirmaa kanna intuu ka xirmaa kan waa dheeri iska tir. Okay, saide okay, hadda waa inoo nadiif saan filaayo waxaan sameynaa markaasi wax baan abuuraya hataga qaybtan meesha daad geed ahayd waxaan ku bedelaya markaasi boost ayaan ku bedelaya qaybtan boodiga aan tagi doonaa maadaama meeshaan ay ku qoran tahay lasoo baskareynayo ee tahay boodiga ay tahay boodiga ayaan kusoo qori doonaa markaasi ro waa leeyahay meeshaan intana waxaa leeyahay markaasi json fadlan waxaa laga yaabaa farta qaybtan oo postmark inay yartahay haddii aan isku dayna weyneyn karo. Okay, okay, waa soo weyneeyey waxaa leeyahay markaasi waxa aan diraya fartahay waa json objecti kadibna waxaa leeyahay markaasi waa title ayaa u baahanahay title waxaa leeyahay markaasi history kadib waxaa kale u baahanahay markaasi content u baahanahay contentna waxaa leeyahay markaasi okay intaasaa saga qore oo keliya intaa markaas message waxaa leeyahay markaasi post yaalada waxyaraa sugeynaa waxyaraa sugeynaa seconds. Okay, success macnaha meeshaan history si sax ayaa markaasi ee loo abuuray waxaan waa wixii anaga aan dirnay meeshaan fiiri titleka anaga aan qornay waa kaa oo dib ayaa usoo celinay eliskaas waxaan oo sababa waxay tahay meesha waxaan kusoo sheegnay markaasi kan waxaa variablekan intaan ku abuurnay waxuu allaala wixii anaga meesha aan ku create gareyno kadib asiga markaas nagu celi datas aan noo hayo kan isla markiina soo tufnay markaa titleka waa sheegnay contentigana waa kaa markaas wuu soo celiyey laakiin meeshan waxaa dheeriya markaas afar shay ayaa meeshaasi dheeri ku ah. Midka koowaad waa id mar walba adiga waxaa sabgelisid wax markaas mango db waxa kusiinaysaa ui digas ay kusiinaysaa markaasi oo randomka ah sidoo kaleeto waxaa nagu qoran laba shay kaleeto ah created at iyo updated at
labadan nagu boqon inta markaa fiirisid skimer markaa fiirisid labadaas ku boqon xagee ka imaadeen labadan waa ii sheegay waxay ka imaadeen markaasi qaybtan oo timestamp timestamp waxay ka kooban tahay waa create aad xilliga markaa la abuuray xilliga la abed gareeyay maadaama aan la abed gareynin weli wuxuu ku siinaa markaasi xilliga la create gareeyay markaa kanna waa wuxuu gaar u yahay oo kaliya mangus library aan gaar u yahay maana ma lahan haddii aan isticmaal lahayn wax kale aan isticmaal lahayn ama mango db aan direct u isticmaal lahayn drive keeda marka kuma sii lahayn okay kanaad waad saxnay aan tijaabin inaad saxnay in kaleeta oo noo shaqaynaya waxaa ka dhigana markaas get method aan ka dhigana send yaa lahayna markaas get method dabcan waxaa noo soo baxay dtc aa noo soo baxay mar labaad mid labaad ayaa save gareyna waxaa bixina markaas 2 okay waxaa leeyahy markaas post samey send yaa leh okay two si khaldan u sameeyo dhib malaan marka waxaa leh markaa get send waxaan oo sabax meeshaan objectigii markaasi horeyey iyo midka hadda dambe labadaba way isoo muuqdeen meeshaan kasoo muuqanaya hadda waxaa isla fahnay markaasi sidii loo create gareeyo iyo sida markaasi loo sameeyo get method sidii loo sameeyo qaybta inta ayaa ku joojinaya fadlan hadduu video ku caawiy like comment share subscribe intaba samey qaybta kadib inshaa allah update iyo waxaan sameyn doonaa idlit markaa